Foosiye Yusuf Xaaji Aden oo ka soo jeeda Soomaaliland ayaa shirqoolkii ugu xumaa ay u dhigeen Geeli iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Tanina waxa ay marxaati cad u tahay qof kasta oo ka soo jeeda Soomaaliland in loogu awood sheeganayo magaalada Muqdisho xataa haddii aanu aaminsanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u yeeray haweeneyda tan ayaa amar ku siiyay inay ka tanaasusho tartanka gudoomiyaha midowga Afrika. Saddex qodob oo ka dambeeya talaabada tan ayaynu warbixinteena ku falaqaynaynaa. Marwo Foosiye Yusuf Xaaji Aden oo ka soo jeeda Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa ee caasimadda ayaa ah haweeney aaminsan Soomaaliland iyo Soomaaliya inay mid sii ahaadaan sanadihii ugu dambeysayna ku shaqaynaysay nidaamka midnimada ee looga ololeeyo magaalada Muqdisho ee xarunta u ah waddankaasi. Foosiye ayaa Soomaaliland uga jadeer wacatay urur siyaasadeed ay lahayd oo dhacay kaasi oo buuxin waayay codadkii loogu talagalay. Intaasi kadibna Soomaaliya ayaa ay ka noqotay ra'iisul wasaare ku xigeen wasiirka arrimaha dibadda iyo xildhibaan aan dhicin oo ka mid ah baarlamaanka ururiska ah ee aqalka hoostiisa lagu doorto oo ay ka mid yihiin xubno badan oo ka soo jeeda deegaamada Soomaaliland kuwaasi oo sida Foosiye oo kale ama cadho Soomaaliland kaga tegay ama calaf halkaasi u raadsaday hase yeeshee aan deegaamada Soomaaliland ka haysan matalaad rasmi ah kamana diidiyaan gaboodfallada iyo dhibaatooyinka dhacaya maadaama oo ay yihiin shaqaale ay leedahay xukuumadda ka arrimisa magaalada Muqdisho. Qofka deegaamada Soomaaliland u dhashay ee ku sugan halkani haddii aanu xataa aaminsanayn qadiyadda ay haatan aaminsan yihiin dadkiisu ma laha han siyaasadeed iyo himilo uu ku gaari karo meesha uu doonayo oo uu ula sinaan karo dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo deegaamada kale ee ay ka arrimiso dawladda fadhigeedu yahay halkaasi. Bursiga kan awoodeed iyo tukabaal cad inay noqdaan dadka reer Soomaaliland ayaana keenay in 1992 ay shacabku dib u gaadhaan go'aan adag kaasi oo ay kula soo noqonayaan xorriyadoodii ay 1960 ugu biireen Soomaaliyadii Koonfureed. Siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ayaan hore uga marin Soomaaliya waa mid iyo dadku waa walaalo mana muujiyaan ficilkii walaalnimo oo wax kama bedelaan bursiga iyo ku takrifalka awoodeed ee ay ku midoobeen labadii gobol 1960 keenayna magaca Soomaaliya. Inkasta oo aanay siyaasadu lahayn aragti joogto ah hase yeeshee mas'uuliyiinta Soomaaliland ka soo jeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ogaada maalinniba maalinta ay ka dambayso halka meeqaamkoodu taagan yahay iyo inay maqaarsaar meeshan u joogaan. Siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin tiro badan ayaana iskaga soo jadeer wacday markii ay xaqiiqada qaraarkeeda gaadheen. Foosiye Yusuf Xaaji Aden oo ka soo jeeda deegaamada Soomaaliland sida aynu hordhicii warbixinteenna ku soo sheegnay ayaa muddo sanada waxa ay u ololeynaysay sidii ay u noqon lahayd gudoomiyaha midowga Afrika oo ugu meteli lahayd waddanka ay haatan xildhibaanka ka tahay xilal horena ka soo qabatay ee Soomaaliya. balse waxaanay ogeyn siyaasiyiinta magaalada Muqdisho inay aaminsan yihiin masabkaasi inaanu ku meteli karin qof deegaamada Soomaaliland ka soo jeeda. Haweeneydan ayaa gashay olole dheer sidoo kalena waxa ay u dhagax qaadatay waxana ay ku dadaalaysay sidii ay jagadaasi ugu guuleysan lahayd iyada oo ugu shaqayn lahayd siyaasiyiinta magaalada Muqdisho hase yeeshee aan ku tartamaynin magaca Soomaaliland iyo deegaanka ay ka soo jeedo. Ila wareedyo hoose oo ay Xogogaal helayso ayaa sheegaya in dhaqaale fara badan uu ka baxay sidoo kalena ay haatan wadamo tiro badan ballanqaadka haysatay inay codkooda siinayaan muddo haatan laga joogo bil iyo dheeraad ayaa waxa jagadaasi isu soo taagay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Djibouti iyadoo uu damac ka galay madaxweynaha waddankaasi jagadaasi Afrika ugu sarreysa in uu isagu gacanta ku dhigo. Geeli iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii ugu dambeysay si diblomaasiyadaysan ula dagaalamayay Soomaaliland oo isku dhinaca ayaana ujeedka iyo hadafka ay ka leeyihiin Djibouti inay jagadaasi hesho ay tahay in la soo afjaro qorshayaasha aqoonsi ee haatan socda ee ay Soomaaliland ku rajo weyn tahay inay hesho iyo sidii cadaadis loo saari lahaa dawladda Itoobiya oo heshiis taariikhi ah ay dhawaan wada galeen. Maadaama oo ay Foosiye ka soo jeedo Soomaaliland talaabooyinka qaarkood ayaa ku adkaanaya iyadoo u diirnaxaysa dadkeeda iyo deegaanka ay ka soo jeedo aragti kastaba haatan ha aaminsanaatee. Ugu dambeyntii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geeli ayaa go'aansaday in ay codka ku biiriyaan wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Djibouti oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna haweeneydan xaqiiqada horteeda keeno iyadoo uu u yeeray sida ila wareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u xaqiijiyeen waxa uu amar ku siiyay inaanay u tartami karin jagadaasi. Soomaaliyana ay codkeeda u ballan qaaday wadanka Djibouti oo haatan jagadaasi u taagan. Weeraha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa foosiye ku noqday wajiga bax iyo wax lama filaana. Waxana ay u sheegtay sida ilo wareedyadu ay intaasi ku darayaan inay juhdi iyo dadaal badan soo gashay sida oo kalena ololihiid uu meel fiican marayo. Way ku rajaweyntahay inay jagadaasi ku guuleysato haatan ay garab ka filaysay dawladii ay magaceeda ku tartamaysay. Sinkastaba ha ahaatee haweeneydan ka soo jeeda Soomaaliland ayaa waxa ay la kulantay yihiin waxa ay Soomaaliland iyo Soomaaliya ku kala go'een. Ujeedada laga lahaa oo saddex qodob ah ayaa ka koobaad u yahay in Soomaaliland cadaadis iyo culays lagu saaro jagada tan ay haatan Djibouti u tartamayso haddii ay ku guuleysato. Lambar 2 Foosiye oo deegaamada Soomaaliland ka soo jeeda oo aan lagu aamini karin halkaasi. Iyo tan ugu dambayso oo ah Ismaaciil Umar Geeli oo culays ku saaray Xasan Sheekh Maxamuud inuu haweeneydan ka reebo tartanka. Marwo Foosiye ayay la gudboon tahay in ay dalkeedii ku soo laabato haddii ay weyday dantii ay lahayd.